بسم الله الرحمن الرحيم وعشركي كوبات وأن ku baran doono qaabka loogu shubo Microsoft Office 2010 Microsoft Office 2010 marka aad rabtid inaad isticmaashid waa inaad computerkaaga ku shubtid software-ka loo yaqaano Microsoft Office 2010 aniga hadda software-ka waan haystaa waa kan folder-kan ayuu ku jiraa marka software-ka laba nooc ayaa loo heli karaa in aad flash ku haysatid oo computerkaaga aad ku shubatid iyo in aad CD canjalada loo yaqaan canjalada wareegga oo kugu duuban yahay oo kugu jiro saas aad suuqa ugu soo gadato kadibna aad computerkaaga ku shubatid balse anaga hadda waxaan haysanaa flash ku haystay computerkaaga ku shubtay waa kan hadda waxaan soo dhigtay desktop-ka folder-kan aad u jeedin Microsoft Office 2010 ku qoran tahay waxa uu jiro software-kayga oo aan doonayo inaan hadda ku shubo computerkayga haddaba qaabka loogu shubaa marka aad rabtid inaad ku shubatid Microsoft Office 2010 marka uu wareyso folder-ka ayaa furaysaa folder-ka marka aad furtid qaabkan ayuu soo baxayaa waxaan raadinayaa setup qaybtan ugu hooseyso setup-ka ayaa ka dooranaya double click ku dheh marka ay yes dhahdid wax yar ayuu shaqeynayaa next step ayaa u gudbaynaa inta uu please wait ku dhahayo waa inaad sugtaa boxkan ay soo baxay boxka muxuu leeyahay install now hadda ku shub maxaa ku shubaa kor akhri Microsoft Office Professional Plus 2010 araba inaad ku shubtid install now hadaad maxaa macnaheeda hadda ku shub okay marka aad ku shubtid oo okay dhaahid install now marka aad dhaahid qadar yar daqiiqada ayuu inuu qaato laga yaabaa waa iska sugaysaa asiga ayaa dhameystiraya waxa la rabaa inuu inta soo bilaabo uu ku dhamaado qaybtan completed inuu dhaho asiga ayaan ka rabnaa bal aan sugno oo soo bilowda hadda oo socdaa marka waa inaad dul qaadataa oo xoogaa sugtaa daqiiqada yar waqtiga uu qaadanayo ma badna wili wuu socdaa waxaan rabnaa inuu qaybtan soo buuxiyo ilaa geeska ugu dambeeya inuu tago ayaa ka rabnaa calaamadaas markaas ayuu dhameeyay installation-ka waa uu dhameeyay sida aad u jeedid hadda wuxuu soo qoray waa thank you for installing oo ujeedaa complete your office experience hadda saan marka uu ku soo qabto maxaa waaye waa installation-ka waa uu ku dhameeyay maxaa sameynay waxa iska dhigay close ka dooro hadda software-kaygu waa igu shuban yahay waan iska xirayaa boxkan iga xir okay qaabkee marka ku ogaanayaa software-ka aan ku shubtay oo ahay Microsoft Office 2010 qaabkee ku ogaana qaabkeesa oo soo kicina si aan u isticmaalo marka aad rabtid inaad soo kicisid Microsoft Word applicationskiisa waxaa rabta marka hore waa inaad tagtaa startigan mujada startigana ku dhufanay halkaana waxa ku qoraysaa Word ku qoray hadda waxa rabnaa Word ayaa rabnaa Microsoft Word hadda ku qortid asiga ayaa toos u soo qabanaya waxa ka sii dooranay waa kaas uu qoray Microsoft Word 2010 waa ku dhufanay hadda uu soo kacaya waana noo soo kacay hadda waxa ku jira hadda waxa ku dhex jira Microsoft Word oo document 1 documentigiisa koowaad ayaa hadda ku jira waana halka uu wajiga face 1 meesha ugu horeysa ee laga galo Microsoft Word-kana hore idinku sheegay waxa lagu qoraa dokumentiyada xafiisyada ayaa lagu isticmaalaa meel walba oo markii aad rabtid inaad book ama waraaqad aad wax inaad qortid document inaad qortid markii aad rabtid waxa badanaa la isticmaalaa Microsoft Word-kan ayaa la isticmaalaa halkan waa meesha wax lagu qoraayay waxaan ku baran doonaa cashiradeena xiga step by step insha Allah taala haatan waxaan baranay qaabka loogu shubo iyo qaabka loo soo kiciyo si loo isticmaalo iga soo xir mar labaad aan ku laabano si uusan kaaga dhumin oo aadan ugu wareerin isticmaalkiisa hadda shubitaanka qaabka loogu shubay waa aragnay balse qaabka computerka marka aad dul tagtid qaabkee u soo kicinay si aad ila socoto cashirada xiga marka ugu horeysa ha wareerin waxa tagaysaa start menu startiga mujada geeskan ayaa tagaysaa start ku dhufo waxa qoray Word haddii aad rabtid
hadda word haddii qoro waa soo ay soo baxay Microsoft Word wordka ku dhufo wuu ku soo kacayaa waa simple waana mahadsantihiin waxaa casharka xigo iyo kooraska labaad oo dhan wuxuu ku saabsan yahay isticmaalka qaabka loo isticmaali lahay application kan loo yaqaano Microsoft Word isticmaalkiisa waa menu iyo programme kala duwan ayuu ka kooban yahay sida u jeedin marka waxaan ku baran doonaa casharada xiga nala soco adiga oo maadsan insha Allah marka kooraskan dhameyso waxaan ku ballan qaadayaa inaad si iska ah awoodaada oo xor ah u isticmaashid documentigan Microsoft Word 2010 insha Allah ta'ala oo maadsan tahay waxaan inoo ballanaa casharka xiga wabillahi tawfiiq